مدحونها جمهوريه الصومالي لان مدني مسبيح عبدي ايا قصر مدحتويد الصومالي لان كو قابلي هوغانكا دلدا دنيارده هير قران اي سونيو كولن كانو جديديسو هيد اسخوريسي يدردرغلينتا اولها دنيارده iyo kuwa qaranka ee kaga aadan doorkooda dhalinyaro ahaan waxana dood iyo falanqeyn dheer kadib la isla meel dhigay in la laabo dadaalada wada shaqeynayd ee suurta gelinaya arrimaha laga wada hadlay ee kulankan lagu gorfeeyay sidoo kale waxa laga wada hadlay kulankan qodobba ay kamid yihiin sidii dhalinyaradu ay qayb uga noqon lahayd isdhexgalka bulshada iyo arrimaha la xiriira amniga guud ee qaranka dhankooda dhalinyarada dalada ay ku midoobeen dhalinyarada Soomaaliland ee Sooyo ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi uga mahadceliyay hirgelinta sanduuqa horumarka dhalinyarada Soomaaliland iyo barnaamijka shaqo qaran oo ay ka soo baxeen da'yar badan oo dalku mahadiyay waxqabadkooda iyagoo bogaadiyay kaalinta mugale ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadiisu ay siisay da'yar madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu ku dhiirigeliyay dhalinyaradan in la joogo waqtiga ay da'yartu aqoontooda ay u diyaarin lahaayeen hoggaaminta dalka isla markaana isbeddel muuqda jiilkooda iyo waxqabadkooda aqoontooda iyo cilmigooda ku tacalluqa ay u horseedi lahaayeen da'yartooda iyo qarankooda sidii u guuleysan lahaa si uu qarankani u ambaqaado horumar iyo dadaallo wax ku oolana uu u gaadho kana badiyo halka ay maanta taagan tahay.